shirkan oo hamid laga hadlay ansixinta habka horumarinta magaalooyinka Soomaaliland iyo dib u eegista lagu sameeyay sharciga dhulka iyo nashqada magaalada Gabeley Gabeley Master Plan ayaa ka furmay xarunta guud ee wasaaradda howlaha guud ee gurihiinta ku leedahay gudaha Hargeysa shirkan oo hamid u shir gudoominayo wasiir ku xigeenka wasaaradda howlaha guud Liban Yusuf Isman ayaa waxa wada jir uga soo hadlay isla markaana ka soo qayb galay gudida nashqadeynta qaranka iyadoo laga hadlay habka shuruucda nashqadeynta magaalooyinka kulankan oo hamid qaatay saacado badan isla markaana si weyn loogu gorfeynayay nashqadeynta magaalooyinka dalka isla markaana warbaahintu ka ahayd dib joog ayaa markii uu soo idlaaday ay waxa warbaahinta loo soo bandhigay war saxaafadeed ka soo baxay waxaanu hamid u dhigan sidan ka soo baxay in la ansixiyo xeer nidaamyaha magaalooyinka Soomaaliland Soomaaliland Urban Regularity Framework iyo dib u eegista sharciga lagu sameeyo xeerka dhulka law number 17 sidoo kalena lagu ansixiyo nashqada magaalada Gabeley Gabeley Master Plan iyadoo Gabeley Barbilow u tahay nashqadeynta magaalooyinka Soomaaliland waxaana ku seenaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani afayeenka guud ee wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.